galbeedu maalin la wato u baxay magaalada Hargeysa si aad la socotaan waxa laga guray orfanihii carruurtii aan cidina dhalin ee la hayay wallaahi kuwii baa la qaaday wallaahi kuwaasaa laga qaaday magaalada kuwaasaa allay badanoona weligoodana la geeyey kuwaasaa geedbalaad la geeyey kuwaasaa wajaale la geeyey dadka meesha tegey dadkii u dhashayba ma ahayn iyagoo gaajoonaya oon qadayn oon quraacan baa carruurtii la soo celiyey oo lagu soo daadiyey halkoodii ujeeddadii laga lahaa markii laga fushaday ay ka arkeen way iska soo celiyeen. waxay yidhaahdeen bari uma baahnin intaasaa ku filaatay inaad tv-ga daawateen mooyaane ama warkooda daawateen mooyaane bari uma baahnin bay yidhaahdeen intanaawa nagu filan intan ayaawa nagu filan waraadhe marka waxa meesha joogaa waa waxa ma jirto wax liyaala wixii laynoo sheegay waa been weyn. kulmiye iyo xukuumaddan jirta been baynu ka dhaxalnay been ayaynu ka dhaxalnay kulmiye waa tano soo noqotay tan khayrbaa goostii waa waxa noo soo noqdo un kulmiye hadduu yimaado waa tano soo noqotee tan khayr baynu ka ognahay been mooyaane walaalayaal fartiina hayarsanina walaalayaal isbedelka idinka ahayna waar hadhow yaynaan calaacalin.